dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si faahfaahsan uga hadashay khilaafka siyaasadeed ee kala dhaxeeya dowladda Andariska Nahay ee Kenya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, oo shir jiraayid ku qabtay Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in Nairobi ay tahay halka laga soo abaabulo burburka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayna martigelinayso dad aanan ka shaqaynaynin danaha Soomaaliya. Mar uu sii hadlayay wasiirka ayaa waxa uu sheegay in marnaba Soomaaliya aysan isku dayin inay abaabusho kooxo burbur u geysan kara dowladnimada dalka Kenya. Waxaana uu wasiirku sheegay mar uu sii hadlayay in ciidamada Kenya ay burbur iyo dhibaatoba u geysteen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xuduudda ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaanna maamulka Jubbaland. Waanu ilaalinaa oo soo dhaweynaa oo dhowrnaa, laakiin dowladdoodu ma danayso. Taas beddelkeeda, Kenya waxa ay martigelisaa dad aan ka shaqaynayn danta Soomaaliya mar kasta. Dhinaca ganacsiga, Soomaaliya waxay suuq weyn u tahay warshadaha iyo beeraha iyo wax soo saarka Kenya, laakiin Kenya ma ogola in badeeco uga tagto dhinaca Soomaaliya. Iskada ganacsi xuduudda ka gudba ee xilli kasta waxa ay burburiyaan ganacsiga shacabka Soomaaliyeed, sida taawarada iyo qalabka isgaarsiinta ee ay ku shaqeeyaan shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta Hormuud iyo Somtel. Dhibaato kale oo shacabna inta badan oo ay ciidamada Kenyan Defence Force ku geystaana oo gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe ka geystaana wuuna soo gaaray. Intaas oo dhan oo jirta, intii Soomaaliya ay soo kabatay marna ma dhicin in hal siyaasi oo mucaarad ku ah dowladnimada Kenya laga soo abaabulo Muqdisho iyo Soomaaliya. Si loogu khalkhalgeliyo dariska, laakiin taas beddelkeeda, Nairobi waxay noqotay meesha lagaga soo duulo Soomaaliya, lagaga noqdo heshiisyada lagu gaaro Soomaaliya gudaheeda, lagagana soo abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in loogu carqaladeeyo dowladnimada dhismaysa ee dalkeena. Dhanka kale, wasiir Dubbe oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dowladda aysan ku degdegin u yeeritaanka safiirkeeda Kenya ayna tahay mid laga fiirsaday shacabka. Ayuu la wadaagay in dowladdani aysan ahayn dowladihii hore, waxaana uu fariin digniin ah u diray siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan gudaha dalka iyo kuwa dibadda ku sugan. Maya, maynu ku degdegin. Waxa nooga horreeyay dowladda Kenya oo 16-kii Februari 2019 sanadkii hore dib ugu yeeratay safiirkeeda, laakiin dowladda Soomaaliya markasta waxay muujinaysay bisayl iyo diblomaasiyad qaangaar ah. Okay, haddaa miyaanu la soo daahin? Maya, lamaanu soo daahin. Oo diblomaasiyadda ayaa ku dhisan saying the right things at the right time, inaad waqtiga saxda ah go'aanka saxda qaadato. Sidaas baanu ula sugaynay waqtiga ku habboon. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wakiil ahaa alwikaaw aakhiru alcilaaj, dab in la isku dhajiya waa dawada halka ugu dambaysa. Sidoo kale, abwaankii Saahil Qamaan 100 sano ka hor waa kii inoo sheegay in diblomaasiyaddu tahay rag waxaan ku maamula yaqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolima meerta noo tahay. Ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Saddex magacalle xaatada layma marasiyo. Qofka waa loo dulqaataa, dowladda waa loo dulqaataa, diblomaasiyadda waa loo dulqaataa, laakiin markay timaado waqtigeeda waa laga jawaabaa. Saasaan ugu yeernay safiirka inoo fadhiya Kenya. Gabagabadii, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay ogaadaan in Soomaaliya aanay maanta ahayn Soomaaliyeedii burbursanayd, ee ay tahay dowlad madax bannaan oo cod ku leh fagaarayaasha caalamka. Sidoo kalena waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay dowladdoodu u taagan tahay midnimo, wadaniyad, madax bannaani, qaran, dowlad wanaag iyo ilaalinta sharafta dalka. Ma aqbalayno inaanu dib u laabanno. Ma aqbalayno inaanu hal dhibic ka tanaasulo awoodda iyo madax bannaanida qarameed ee Soomaaliya, sida uu nafarayo qodobka 1 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya faqradiisa 3aad, iyo sidoo kale qodobka 2aad faqradiisa 1aad iyo faqradiisa 7aad ee xadiga qaramada midoobay oo adkeynaya madax bannaanida iyo in sharci darro ay tahay in la farageliyo dal xor. Ugu dambeyn, siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya
سياسيين طبعا عارض كقوة دولة الصومالية وحنقول باقينا إن كوا أنتوبان إن دنت الدلكو ذكهر مريان دنت الدلك له حلكو ومعلمو حلكو ومرتو عمر جوحي راديو تي في جسدي جوار.